dugsiyada Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيكم مع الحسن أبيبا أويدين ديك دونا مادة الجيوغرافيا. مادام إنن هرو أونلاين كان نظام كان هرو إسكو أرك مقعي هو حسن أبيب إبراهيم وحنا دين ديك دونا فورم 3 كلاسيسكا وجيوغرافيا تشابتر كيني وحنا بلاب دونا شنات هدي لها إلى أو مقعيسا الله إلى هذا فيشين مكا إن وحا هطبا إن قيبتو أبو هرو إسا هدي لها إلى وحنا كغرشة كين دونا فيشين إنتربكشن كوين een chapterkani waa chapterkani shanaad oo syllabuskeeni taxanahay inuu soo socdo een waxaan ka sii bilaabi doonaa chapterkani shanaad aynu hadaba qaybta hore ku horeyno waxaan ku horeyna maanta objectivism-ka ama ujeedooyinka casharka laga leeyahay marka objectivism-ka wax weyn waxay by the end of this chapter the student should be able ama the learners ardaydu marka waa inay gartaan ama waa inay internal su'aalad for example ka jawaabi karaan waxa ugu horeysa explain the factors influence fishing ko ardaygu inuu sharxi karo qodobada saameyn kara fishing kowaad waa koob waa ta koobad oo waxa yiri explain the factors waa qod in la sharaxo waa factors influence that influence a fishing qodobada fishing ka saameeya marka qodobada fishing ka saameeya ardaygu waa inuu garan karo in physical factor iyo human factor kale yihiin oo factors ka waa inuu ardaygu sharxi karo marka syllabus-ku ama waxa la yaqaan manhajka la raaca wuxuu noo qoraya ardaygu inuu wax la aqana by an should be able inuu awood ama awoodi karo inuu su'aalaha ka jawaabi karo koob waa ta koobaad waxaan waa explain factors influence fishing number 2 account for location for the location account for the location marka inuu tirin karo ama uu tilmaami karo location of major fishing ground meelaha ugu weyn ee la kalumeysto weyn haddaba qodobkan ee ka waxa la major fishing ground ee fishing ground kaasina waxa weyn meelaha la kalumeysto oo fishing ground ku waxa weyn meelaha ugu waaweyn ama dunida la kalumeysto major fishing ground ka meelaha ugu badan ee dunida la kalumeysto ayuu qodobkan ku eegi doona haddaba qodobka saddexaad waxa weyn describe types and methods of fishing marka types of fishing kaasi waa noocyada kala waa noocyada kalunka marka types of fishing waa noocyada kalumeysiga iyo methods of fishing habka loo kalumeysto noocyada kala duwan haddii noqoto traditional key haddii noqoto modern methods of fishing key marka noocyada kala duwan ee fishing ka qodobka afraad discuss marine fishing marka waa inuu qarday ku hadli karo marine fishing in Somaliland marine fisheries marka marine kaasi waxa lagu jira marine waa oceans and seas waa meelaha badweynta iyo badaha marine fisheries in Somaliland inuu arday ku hadli karo meelaha la kalumeysto ee dhulka Somaliland number 5 explain the importance ardaygu marka waxa la doonayaa koow inuu sharaxi karo waxa la yiraahdo importance of fishing weyn muhiimadda uu leeyahay kalluumeysiga ee marka waliba Soomaaliland marka muhiimadda uu leeyahay Soomaaliland marka qodobkeena shaqada wuxuu sharaxi doonaa explain the importance ka waxa laga jira muhiimadda marka fishing ay leedahay kalluumeysigu ay leedahay ee dhulka marka Soomaaliland inagoo marka Soomaaliland wali beegana ama ku dabaqayna qodobka inoogu xiga discuss waxa ardaygu waa inuu ka hadli karo problems in facing fishing in Somaliland marka fishing industry in Somaliland waxa weyn waa shaqada kalluumeysiga tahay problems ka ama maxaa mushkilad haysta waa inuu ka hadlaa problems ka sidoo kale wax la yiraa waa inuu ardaygu suggestion sameeyaa ama soo jeedin possible solutions halka macquulka lagu xalin karo oo waxa weyn hadii problems aan halkaas rag soo shaqni ama mushkiladaha haysta fishing in Somaliland kalluumeysiga Somaliland fishing industry in Somaliland waa inay nu seegnaa suggest a possible solution halka macquulka la heli karo waa inay qorka ku sheegna marka hadaba intani waa objectiveski oo jeedooyinkii marka casharka waxaynu hadaba ku sii socon doonaa casharkeena ardayay waxaynu ku sii socon doonaa casharkeena objectiveska marka ka gudubno waxaynu u sii gali doonaa casharkeena oo la yiraahdo fishingka qaybta koobaadna waxaynu ku qaadan doonaa fishing iyo fishing waxa kale waa definitionkii waa qaybta koobaad haddaba eriga marka fishing waa kala garato labada erayba inuu kala saarna eriga koobaad waa fishing oo waa kalluumeysiga oo one of the human activities marka waa mid ka mid ah waxqabadka bini'aadamka fishery haddaad maqashana waa an area ama waa place ama waa meeshi laga kalluumeysiga marka fishing
iyo fishery labadan erayba ni kala saarna maanta erayga fishing waa one of the human activities marka waa mid kamid waxqabadka bilaadanka oo waa kalluumeysi kalabaad fishery aan fishery erayga labaadna waa fishery oo sheegaya waa is the place ama waa area waa where in a fish reel went ama caught waa meesha kalluunka laga soo qabto ama waa meesha kalluunka laga helo hadaba qodobka koowaad waxaynu eegaynaa waa maxay fishing waa su'aal waa qodobka koowaad fishing waa maxay labadan ninkala saarna hadaba qodobka koowaad marka fishing waxa la aqnaa is acting of catching marka waa cow waa acting of catching of fishing marka waa qabashada kalluunka marka acting of catching of fishing waa qabashada kalluunka waa cow oo waxa la kalluumaysi waa maxay waa acting of catching of fish catching fish and other aquatic animals and other aquatic animals hadaba waxa inoogu xigay marka qodobka qaybta fishing ka waxaan sidoo kale eriga fishing waxa lagu gaxi karaa catching of fish marka waa qabashada kalluunka ama waa acting of catching of fish waa hawl ama waxa loo yaqaan wax qabad kalluunka waa qabashadiisa iyo sidoo kale waxa weheliyay kalluunka iyo kalimaha other aquatic animals waxyaabaha kale biyo ku noosha aquatic animals waxa weyn marka aqua means waa water marka wax weyn dhamaan waxyaabaha biyo ku noosha qodobkaasi markaynu ka nimaadno qodobka labaad maxaa kalluunka loo qabanayaa hadaba qodobka labaad fishing is carried out kalluumaysiga waxaa loo qabtaa for subsistence marka subsistence kaasi waa for feeding weynti waa in la quuto marka waxaa la yidhi kalluumaysiga ujeedooyinka marka ama purposeska loo qabanayo waa for subsistence weynti subsistence waxaa looga jeedaa waa for feeding waa in la quuto ama for commercialka waxaa looga jeedaa waa in la ganacsado weynti oo wadamada dunida waxaa loo kala qaybiyaa labada qaybood waxay wadamada developingka wadamada horumaray wadamada developedka iyo wadamada developingka inta badan waxay u isticmaalaan wadamada developingki commercial purpose bay isticmaalaan marka ujeedooyin inay ka ganacsadaan laakiin wadamada inta badan la yiraahdo wadamada developingka ay iyagu soo koraya waxay u isticmaalaan for feeding marka qodobka labaad waxa weeye purposeska ama ujeedooyinka loo isticmaalayo waa commercial purposes marka waa labada ujeedo oo waxa weeye ujeedooyinka marka fishingka loo isticmaali karo ama purposeska waxa kamid ah for subsistence waxa lagu jeedaa for feeding laba waa commercial purposes iyo ujeedooyin ganacsi marka wadamada dunida horumaray commercial purposes bay isticmaalaan waxay haystaan technologies ama qalab fiican oo kalluunka laga faa'iideysan karo wadamadan developing ka ama soo koreyana qalab fiican oo wax la yiraahdo laga faa'iideysan karo intooda badan ma haystaan aynu sii socono waxa la aqnaa demand for fish marka kalluunka marka dalabkiisa waxa la aqnaa haasin continue to increase marka dunida imka waxaad ka horeysan kalluumeysiga ama kalluunka dalabkiisa inuu dunida aad u sii kordhay weyntay marka the demand for fish marka kalluunka dalabkiisa has continue to increase marka si joogta marka wuxuu sii kordhaya ina worldwide marka dhammaan dunida weyntay dunida maxaa waxa la aqnaa ugu sii kordhaya waxa ugu sii kordhaya dhiitida wata waa dhiitu it is high protein marka protein marka farabadan ba ku jiro protein content is kade ama xadiga proteinka laga helo ayaa aad u farabadan dalabka kalluunka marka dunida aad buu ugu sii kordhaya waad ka horeysaa marka hadaba it's marka in also marka qodobka labaad ku xiga it's also important marka sidoo kale wuxuu important u yahay raw materials marka warshadaha raw material ka sameeya raw materialka waxa weyn waxa alaab qeydin baa laga sameeyaa waa alaab qeydin baa loo isticmaalaayo chemical industry marka it's also important marka wuxuu sidoo kale muhiim u yahay waa raw materialku waa alaab qeydin oo wax laga sameyn karo wuxuu yahay for chemical industry marka warshadaha chemicals ka sameeya oo fertilizers iyo waxyaabo kale duuma laga sameeya ama saliid baa laga sameeyaa marka qodobkan wax weyn wuxuu tilmaamayaa important raw materials marka raw material muhiim weyn ama waa alaab qeydin oo shay laga sameyn karo raw materialka waxa jira waa shayga wax laga sameeyo waa important raw material waliba wuxuu yahay raw material kaasi ama alaabta qeydin for chemical industry marka warshadaha la yiraahdo warshadaha chemicals ka sameeya hadaba ku sii socono ardayda qodobka ku xiga waxay nagu xiga overfishing waa maxay macnaheedu marka waa kalluumaysigu markuu aad u bato ayaa la yiraahdaa overfishing marka overfishingku macnaheedu waxa weyn waa is acting of fish marka waa qabashadii ama hawl qabadkii kalluunka waliba marka excessively marka si saayida oo tusaale ahaan haddii aad loo kalluumaysto badihii waxa ku dhacaya overfishing marka overfishing baa ku dhacaya marka overfishingku wax kale maaha
وإن واحد أوف فيشنج واحد وين وإن وإن هنا وإن آد لو كله مستبرة مركب بضه من واحد واحد فيشنج فيش نوع كمدي وحيابها إكسست بالك وحيابها دمارية هذي أنا لما نذكرين وحيابها دمارية مركب أوف فيشنج مركب إسأكت مركب أوف فيشنج معنيه سواح وين أكت أوف فيش مركب وقبل شهر مركب كلهم كمركب إكسست مركب إكسست في المركب واسس سيدة هذا هو محيك هنا سام مركب سيد كني داس إذا وجد واحد كلين الساعة واحد الله يقنا ريديس إن فيش سبيش مكة نوعية كل الدنيا كلونك كنور مكة هذي كلونك الله كلون ميستو أما كلون فر بدن لقبته واحد كين الساعة إن كلونك نوعية سيسير أظن فيش مكة سبيشيس كاسي والنوعية كلونك والنوعية كلونك هو يكسر يرانين هذي أوف فيشين أما كلون ميت فر بدن بده حلقو سامي إن هذا بين قلب كلا بده حلقي واحد نجوح يجا أرضي السوكر إت واحد الله يقنا إت مسبي كنترول مكة وين لا كنترول هذي حالة كنترولي لكن أوف فيشين كلا كنترولي أوف فيشين كواين لا كنترول صوت لو كنتروليا وحلا إلى ريسورس أوف فيشين مك أما خيرات كلونكو وإكسوستبل إكسوستبل كده وحيابه لما أنا يوين هدي لا كنترولي وين وحلا كنتروليا وين لا كنترولي بري all of the world لما دوني the order إن لقى كنترول أوف فيشين كمك عن صدق كلا وحلا قن إسبيشل مك إسبيشل كارهامن مك وحلا catching of مك إما يصير فيش مك واللي بكارهام وحلا زي كنترولي إسبيشل فو إسبيشل the catching of immature fish marka immature fish kaluunka yar yar ee qaangaarka ah marka ay la qabto ayaa aad loo si controlaya maxaa laakiin loo controlaya in order marka in la helo marka orderki ama in la helo marka absami in la ilaaliyo preserve marka waa ilaalinta waxa la aqna this important source marka important source of food marka wax soo saarkan cunteeda muhiimka in la ilaaliyo marka marka ay qodobkan over fishing waxa weyn in dunida laga control sababta loo control iyo wax weyn waa exhaustible weyn oo wax dhamaari shaygal marka dhamaanay in laga control waliba wax la gaar ahaan especially what the catch fish marka the catching of a fish immature fish wa kaluunka marka yar yar ee daada yar qaangaarkan sidoo kale in order marka to preserve marka in la sameeyo preserve in la ilaaliyo marka wa ilaalinta waxa la ilaalinaya important marka soo saarka marka food habka wax soo saarada cuntada muhiimka in la ilaaliyo sidoo kale qodobkiina ugu soo xiga marka in fish marka aanada marka marin animals qodobkii nagu sii xiga waxa la fish aan aada marine animals iyo waxyaabaha kale ee biyaha ku nool marka eriga marine isaga waxa la yaqaan waa oceans aan seas weyn marine hadan maasho waxa la sheegay waa oceans waa meelaha badweynta iyo aan seas iyo badaha en waxa la leeyahay waa exhaustible resources waxyaabaha dhamaanaya waa waxyaabaha dhamaanaya oo hadan la maamulin hadan ama preserve lagu sameeyin ama ilaalin lagu sameeyin shayadan marka way dhamaanayo marka over fishing marka guud ahaan la eego waxa la yiraahdaa over fishing ka waa acting of marka excessive fish waxa la yiraahdaa waa fishing excessive limit kaluunka marka si xad dhaaf ah loo kalumeysto marka kaluunka hadii la kalumeysto maxay sameeyaan sadex reducing the fish species noocyada kaluunka kala duwan ayaa marka yareynsa waxa la yiraahdaa dunida waa in la control it must be in control marka waa in la control of all of the world dhamaan dunidi aan sidoo kale marka special waliba gaar ahaan baa yiraahdaa gaar ahaan the catching of marka immature fish marka waqabashada kaluunka aan qaangaarka ahayn sidoo kale in order to preserve marka in la helo preserving ilaalin waxa la ilaalinayaa important source of marka muhiimadda soo saarada marka cunto oo way naga xag hore ku soo shaqnay in kaluunka protein far badan laga helo sidoo kale waxa la fish and other marine iyo waxyaabaha kale kaluunka noolba marine animals are exhaustible source waxyaabaha dhamaanay oo waxyaabaha dhamaanay hadaba arday qodobkiin inagu sii xiga eriga fishery muxuu yahay marka halkii hore waxaan ku soo shaqnaa ma qaybta hore eriga fishermen soo shaqo marka qaybta waxaan eegina eriga fishery waa maxay marka hadaba fishery marka in refer is marka fishery waxa jira waa eriga marka ama meesha la kulmeysanay waa fishery waa meesha la kulmeysanay and fishery waxa la yiraahdaa waa refers to area marka waa eriga marka waa eriga haddaba marka arday maqashay wax la yaqaan eriga fishery macnaheedu waxa lagu jeeyaa waa referred to an tonery marka waa eriyada marka la kulmeysanayo oo marka wax la oran karo marka in place ama waa meeshi waa in fish marka arid waala kaluunka marka laga helo marka ama waala kaluunka lagu dhaqo oo caught ama waala kaluunka laga soo qabto waala kaluunka laga soo qabto ama meesha kaluunka laga helo ayaa loo isticmaalaya eriga fishery waxa loo isticmaalaya fishery marka fisherygu waxa ay waa referred to an area waa eriyadii waa eriyada marka waa eriyada ama meesha kaluunka laga helo oo replace marka aan u kartaa marka ama waa meeshi where marka in fish are reared marka waa kaluunka lagu dhaqay
ama orakaat ama halkii laga soo qabanay waa halkii kalunka laga soo qabanay ama waa halkii kalunka lagu dhaqay aduu marka guud ahaan la isku wadaagay eriga fishery waa meesha kalunka laga helo marka qodobkii hore ma xin soo shaqney fishing kuna waa halqabadkii oo waxaan waa one of the human tests kana wax weyn waa meesha kalunka laga helo aynu ka sii socono hadaba waxa loo kala qaybin kara fishery ga laba qaybood fresh water fishing waa kalumeysiga laga kalumeysto ama meelaha kalunka laga helo maxayga biyaha macaan biyaha macaan baa laga helaa marka marka eeg marka lagu sheegayo illa water iyo waxa kala jira waxa la yiraahdo illa water iyo marine baa kala jira illa water ka hadii la yiraahdo waa rivers and lakes marka waa lakes ka iyo marka meelaha harooyinka iyo wabiyada weyn kalumeysiga laga kalumeysto harooyinka iyo wabiyada aynu ku sii socono hadaba waa fresh water fishery go are fresh waxa fresh water body marka waa meelaha biyaha fadhiyaan ama biyaha laga helo ee halkee laga helo found inland marka dhulka dushiisa laga helo deymaka include marka kuwa waxa kamida rivers ka marka meelaha wabiyada oo kalumeysiga wabiyada la kalumeysto waa kalunka biyaha macaan laga helo sidoo kale waxa jira fresh water lakes marka iyo sidoo kale biyaha macaan ee la yiraahdo lakes ka harooyinka kale marka ee labadan qodob waxa tilmaamayaan fisheriski waxaynu koob sheegnay ee fisheriga waxaynu kala qaybnay laba qaybood qaybta koobad waxa jira fresh water marka hadii fresh water la yiraahdo fresh water ee fisheriga sadex la yiraahdo waxa looga jeeda waa water bodies marka ama meelaha biyaha laga helo dhulka dushiisa ay ka mid yihiin rivers waa wabiyada waa meelaha wabiyada laba waa fresh water biyaha macaan ee lakes ka dhig harooyinka waxa ku xigo kale marine waa kalabaad marine fisheries hadii marine fisheries la yiraahdo waxa looga jeedaa are found in the seas marka waxa laga helaa seaska weyn ee waa badaha marka seasku waa badahi waxa sidoo kale marka marine fisheries waxa la yiraahdaa are found marka in the seas waxa laga helaa marka meelaha seaska marka meelaha badaha iyo sidoo kale oceanska meelaha badweynta marka waxaynu kala qaybinay fisheries laba qaybood qaybta koobaad waxa weyn waa fresh water marka fresh water fisheries qaybta labaad marine fisheries marka marineki waxaynu kala saarnay waa seas and oceans marka aynu ka gudubna hadaba arday waxaynu gudubna waa factors influence ama that influence fishing marka qodobada kalluumeysiga saameeya waxa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo qaybta koobaad waxa jira physical factor marka waxyaabaha dabiiciga qaybta labaadna waa human factor kii haddaynu physical factor ku horeyno for example waxa kamida temperature kiba kamida heerkulkii biyuhu ay lahaayeen ama heerkulkii meeshu ay lahayd sidoo kale waxa kamida blank tank waxa lagu jiraa cuntada kalluunka quuto kale oo waxyaabihii waa collective term in marine waxyaabo bacteria iyo sidoo kale wax la yiraahdo waxyaabo kala duwan oo la isku soo ururiyo baa la isku yiraahdaa blank tank marka physical factor ka waxa jira waa waxyaabaha dabiiciga saameyn kara kalluumeysiga waxyaabaha dabiiciga saameyn kara kana waxa weyn human factor ka haddaynu ka hadalno isagana xagga dambeynu ka hadli doonaa wuxuu tilmaamayaa qodobkani waxyaabaha la yiraahdo waxyaabaha tusaale ahaan laborato kale oo shaqaalihii dadkii oo shaqaalihii kalluunka qabashadiisii waa kalluunka nadiifintiisii kalluunka diyaarintiisii dhammaan waxyaabahaas oo dhan bay qabanayaan sidoo kale qalabkii la isticmaalay waa wada human factor intaas qaybtan hore waxaynu ku horreyn doonaa ardayda waxaynu ku horreyn doonaa waxyaabaha la yiraahdo physical factors waa maxay qaybtan hore ardayda maanta waxaynu ku horreyn doonaa physical factors waa maxay marka physical factors aynu ku horreyn physical factors and physical factors waxa la aqaan hadii marka ay are natural physical factors waxyaabaha dabiiciga waxa la yiraahdo eeg qaybtan aynu ku jirnaa waxa jira waa physical factor waxyaabaha dabiiciga ee saameeya kalluumeysiga waxa la yiraahdaa kuwani these are natural conditions marka kuwani waa xaaladaha dabiiciga that influence survival of the fish kuwaas oo saameeya nolosha kalluunka marka survival of fish kalluunka noloshiisa bay saameeyaano tusaale ahaan waxba ka mid ah tusaale waxa ka mid ah for example waxa ka mid ah waxa ka mid ah wax la yiraahdo temperature ama heerkulka kale marka maanta arday halkaas ay noogu joogi doonta xisadda kale ku xigta ayaynu isku iman doonaa insha Allah geography form 3 ga waa aniga oo macalin Xasan Abiy Ibrahim halkaas ay noogu joogi doonta hadii la yiraahdo